marka hore aawadu billahi na ree ibliiska bismillaahi bani irigsiniye ee bamagciisa udgoon oo rasuul kana saliga ugu damaashaad marka xiga ujeedada tixdan alif ku maamusay waxaan aadi dulucdeeda oo aashay baad soconne marka aadan laga reebo iyo xawanadii aadan inta kale qofan hooyo dhalin unka laga waayey ininta iyo riximka shinida lagu abqaalayay dhexdoodana arwaaxdi iyo naftaba khalad ku abuuro ayaamana rag uu beerta yidhi soo annaga maaha walacla la asquubiyo culays lala itaal beelo anfacaad cunto badi la noco kuuna soo uraya uur sagaal bilood lagu sidiyo umal xanuun fool leh kuway ubad ku soo marinayaan soo annaga maaha idka naaska caanaha ka yimiduna irmaanaaday oogta lagu xambaariyo dhabtu raaxo ku idlaysto tafta lagu ilaalay intuu socod adkaynayo edeb iyo daryeel dhiirigelin anshax iyo waano arxan iyo jacayl waalidnimo oon cid kale yeelan kuwa taran ku soo ababiya soo annaga maaha awlaadooda saygi iyo tolki iyo awgayow xididka ehel iyo qaraabi iyo xasabo jaarki iyo asxaabta kuwa wada oge baylahdood lagula soo eerto ee qaranka soo ururiya soo annaga maaha kuwa dhaqa adduunkee tabcin loo farka aqooni ee waxaad u dhiibtaan xasladaha ama dhaqaaleeya ummadana lasoo haybsho nolol aayatiin wacan leh guldalooladiinana asturay soo annaga maaha amaaniyo markay ruux xil iyo loo higmado maamul in la doorto joogtay kursiga loo akeekamayo kuwa abahad row heegankaa una ololeeya inta u badan nafood lagu helaa soo annaga maaha awlaadooda inta u badan nafood lagu helaa soo annaga maaha xamintay colaad lagu madhiyo taagantay aabaso ninkooda iyo inankooda iyo aabahood gacale abti iyo adeer iyo walaal iyo inadeer kuwa aase ee laga dulmiyo labada oofoodba goblanka iyo agoontana mutaa soo annaga maaha utinse maalintuu kala galuu ragis inuun gooyo inkastuu heshiiyo magtana aa yar kala qaato dhiba nin iishoo ninkii laga aqtulay aada u hibanaya haddaan inan shedada geeridii lagu illowsiiyo aqalle loogu soo hoyn marwiyo oori godobreeba aanadu halkii kama tagto laysma aaminooy bilowdiyo asaaskeeda iyo nabad aslaaxeedu ka sokow allaha waaxidkaa soo annaga maaha dhankastoo la eegaba bulshay maalmahan adduunka horku waan abaalkay galeen abid la koobayn xaqoodana ilaahay ku dhigay aayadaha diinta ee aydan u gudi karin misana soo annaga maaha waxba yaan mursida aawan iyo ooda sii gurine ninkii yidhi alxay qurus intay hooyo xay tihiyo kan yidhi aqoon male kaskii caana lagu uumay midba aragtidiisu hadlo kale ayaan roon ana garashadayda nabiye eega waxaan leeyahay in la dhowro oo had iyo jeer loo asxaan faliyo ixtiraam xaqsin iyo qadarin ubax laguud saaro ammaan iyo ducay mudan yihiin loo agaasimooyo eed iyo xumaanta caddi iyo exa iyo quursi adyad iyo dhibaato iyo xadgudub aada hoon qabanno aflagaado iyo caymageyo aabiyo dumare in la helo xuquuqdooda maqan aniyo khayrkayba ayaan gabayga caawa u irmoon mansada u uleeyay indheergaradku hay qiro libto iyo ibaalmarin